waxa maanta magaalada qaahir soo gaaray ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo kadib markii ay ka heleen dhiggiisa dalka masar casuumaad rasmi ah waxaa si hab maamuus heer sare ah loogu soo dhaweeyey gelida diyaaradaha airboorka qaahiro waxaana bilaabanaya galabta kulan labada ra-iisul wasaare iyo kulan ballaaran oo u dhexeyn doono wafdiga la socda ra-iisul wasaaraha wuxuuna joogi doonaa maalmo waxaana laga wada hadli doonaa xiriirka soo jireenka ahaa ee u dhexeeyey labada dal ee walaalaha ahaa xiriirkaasi oo soo bilowday muddo dheer soomaaliya iyo masarna waxaa ka dhexeeyey waxyaalo badan waxaana laga wada hadli doonaa sidii loo xoojin lahaa xiriirka